بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن داود يا ميل والبوا جوكتان كسو دوادا ورئيسي قاره وان ليا لان انا مدحوينها مامولك قبل لذا دحي الشيخ محمد شاكر علي حسن ومدوين كي اقودن بيه كسونا مقالة دا مقدشة عاصمة دالك صوماليا مدر مدحوين كسو دوو مقالة دا مقدشة كسو دوو تليفيشن كصومالي كيبر مركي حكتا واحد نغورن تاوحات تميد مقالة دا مقدشة محايد هايد وجيت ذات اتميد مقالة دا مقدشة ujeedadii aanu imid magaalada muqdisho waxay ahayd martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed mudane maxamed abdullahi farmaajo martiqaad uu noo fidiyay inaan ka soo qayb galno caleema saarkiisa ujeedada intaas ayay marka madaxweynaha mise aragteen caleema saarka kadib ma kulanteen oo ma wada hadashin madaxweynaha waan isaragnay waa kulanay marad cadiid dhowr jeer baan kulanay آدي آد أيونا نوراد عديد دلور تيربان كولاني آدي آد أيونا نوغم هاد عليا أنكونا آدي آد نوغم هاد علينا واكرت مركا كلن كينا محو دي ردو كسار ومركا دي أقول ريشد حمر عتماده وانتان حصوص النوا محو محو أهمركا أهمية دو الله كلن كينا كلن كينا أهمية دو قويني وحي أهيد قضية دا الصوماليا صوماليا ما دابا بيج عصب أو باللوضي وحي دباتاها يوهراء يوتبانيسي للرجين يأني كسو كبته والدولد عصب أي نغطو دولد كبيسي وحي شعبك أي تبانها يين سيدي شعبك الصومالية سيودة جيرا لوغو خدمي لها يلوغو أديق لها لوغار سيرها واحترمات دولد نمو أي دي رد وهذا الذي أنه أي سهرائين ما حكى فائدين مرك؟ الصومالي وردن وحي كفى إدي هاد دكور وفرحها دور شدي كرد عدي دلك الصومالي يكو فرحين تاوى كفى إدنا كل جيان الصومالي نما دما الصومالي ودما فائدي قارهان ما ملك قبل هذا دحى وحو كم دها وحيابي أن مدحوينها كود هذا الني هدي أي تاي حق أبارها كتيرة والصومالي عمي ما يأيك لفت ودنا هيه سيدي قرمد لوغو فيدن لها وحيابها عن كهذا لن يكمي دهيد سياسة دالكو ما شاء مريس وعيادة لفت هذا نواك وضع هذا واحوة ناكسن مركا محا مامولكا دوغا بصوما مركا اصول الله بنا مدد حلقة عاد هي سيئة عاد ملح مامولكا قبل هذا ده مدير او لبسانا كو دوادا ايو لسيئة هاي وحوين باقوغا بصومي مامولكا قبل هذا ده واحد اكتا هاي إني عدو جودة الشباب وصومالي ودن عدو إلهي وكاد كيسيي مال في عنا إسكسارين عدو جاس وصومالية أي إذا كليت أجويرتي أنا أجويرن أنكو شعبك قبل هذا نحن إسكت شذي وذا تشينا يوجا قول جارين ما ملكنا قبل هذا دحي دستين مركي دستين كدبنا وحي أي هري وهاجك سدين سيدي بو اوغو هيا ياكو او هاگاكسن وحي زيزي ياديانو لابن لابن دادالكا امنiga قبالادا دحكا جيرا ينو سن اسبدلين زيادين لزياديا ماهانه و دادال دارادا لسي بحيا تاهر مربانكا غارني وانكالو هر مركا غارني حقا وحبرشادا اسكولاد بان فرني هادي اي تاي كوا يعني كلاج كلو يقانو و دادكا مثلن با aya ilmaha agoomaha ah loo sameeyo iyo kuwa kale to wax barasho oo aan college kaas aan ahayn madaris caadi ah iyo jaamacad intaas oo dhan xaga wax barashadana hormar banka kas ka gaarnay xaga caafimaadkana sidoo kale ta isbitaal la waayeen ba ku yaala oo lacag la'aan gobol koodeeyeen gobolna waxa iska bixinayaan dadka aad ay u yar yihiin oo lacag la'aantaas ka agdhow حقا يعني مثلا بوحيابه اجتماعيه و ايوبا هانتا بلشدو هرمر وينا كجارنا و هانا رجينينا انا هدك بعدنا سيلا من لابنو ما دابا جوجي ماركا تيريو دولدي فضلالك اسبدلي اسبدل وين انو دولد لا اربيو هدى دالتي ايا رجينينا هم مامولوين كوردن عميمه سيداسا رجينينا
وحاد في عناد كشكيسي وحيابي كوغب صومي وحاجر مامول كادو وحولي هاي إلاي أفر مدحوين كوحيغين وحاملين يميد كميدها إن قدونك برلبان كادو ونقل هدي أنا قلدانين محيط هاي السببت أد انتا سو مدحوين كوحيغين عاد أصر ميسي ما بيال هاي اللقو قنعين هاي ما فكرت كلو عصواد أدي قلت مدحي هاي محيط مدحوين يالكا مدحوين كوحيغين هذا مثلا مامول كوولي هاي وحاوي شعب كي قبلا ده حمركي يسوي مادين ما ملك السنة هيين وحيابه أفكارته ده اللي مادين هو كل قط قوة قنعان أي أهيد مرك الشعب كهشيس كده الوسمي وأنا باهي أي أباه ناين هنا السيدة أسميستان أنا جاي أفكر كله تشنت قلها سر على غيره دولة السياد بربا كتير كتير تشنت قلها سر مركز سيدا سأوصل مركز سيدا سأمثلا بلوسي أم بقاعدة وحين أشقين يعني شن طبع شعب كود يؤديك يعني أخذ ماينها هي وواحد وانا أحسن تعدد بلن بأسويدين صوبتا كويدي صعبة أحيد وحن ربنا مركز لغا حد لأي يوم مامل كادا غارها شخصية دادا ميلك بحسن صوماليا ولي سفر مو آدي مركز لغا صرر ومقدشي إنها تسميد أو صوماليا إيدا كميدا ميلك بحسن ولي ما آدي هوان آدي دولدها الدرس كاها سفر كتقني oo xiriir wanaagsan oo naga dhaxeeyo maamulka gobolada dhaxe iyo ayaka marka muqdisho imaatinka aan imid safar aniga imaa safarkana waan iska ilaaliyaa tirada badan waxaan jecelahay inaan shacabkayga la noolaado oo baan jecelahay baahidooda aan tixgeliyo taas aan jecelahay waxaan tagay Itoobiyaan tagay biidnillaahi alkariim meel kale waxaan tagi doonaa insha Allah waa kartay xiriir aan kee kala dhaxay dawladda Itoobiya marka loo eego maamulkaada ee gobolada dhexlo eego xiriirka kala dhaxay maxaa noo sheegi kartaa xiriir wanaagsan baa naga dhaxay xiriir darisnima naga dhaxay mid walaaltinima naga dhaxay marka xiriir badan oo noocaas ah naga dhaxay marka aan eegno magaalada Dhuusmareeb oo xarun u ah maamulka gobolada dhexe cadaadu wax yar bay u jirtaa haddana waxa ay sheegtay in Itoobiya oo dal diris la Soomaaliya aad tagtay maxaa cadaadu u tagay weeyse waxa weeye waxa xannibay in la tago dawladda federaalka ee Soomaaliya ka jirtay hadda ka hor ayaa xannibtay oo shacabka gobolada dhexe inay isu socdaan oo isu gudbaan yaani diiday marka dawladda federaalka ahna oo ummada gobolada dhexe dibka ku yidan meesha waa ka baxday hadda ka bacdi way safurmayaan gobolada Ilaahay marka hadda muqrata inaad tagi kaysaa dacadaadi iyo meelaha kale oo ka ahayn waa tagi kara meelana tagi kara Soomaaliya ba ku jirta waana ku iman karaan waana iman karayaan waakad waxa dad badan iswaydiinayaan markii Cabdi Kareen Xuseen Guuleed madaxweynaha uu ka ahaa gobolada dhexe galmudug oo madaxweynaha uu ka ahaa ma wada hadleen wax xiriir aan ka dhaba dhexmari jiray shakhsiyad ahaan marka loo eego marka laga soo tago afkaarta uu kala duwan yahay yaani Cabdi Kareen wuxuu ahaa shakhsi kamid ah shacabka gobolada dhexe oo ahaa dawladda federaalka ana dabada ka riixayday meesha geysay marka dawladda federaalka uu u taageero keystay shacabka gobolada dhex taageero kama ogsanaysaa saas daraad waa sida uu isu caasilay oo jagadi isaga uu yiri ma aniga tago uma hayo shacabka gobolada dhex runtii sidqana sidaas ah marka waa ku faraxsanahay shacabka gobolada dhex inay isku toojiyo shan isku meel u jeestaan wixii fadqalaynayo dhamaana meesha ay ka baxaan aad ugu faraxsanahay wax xiriir oo shakhsiyan ma dhex mari jiray marka laga soo tago waxad ku kala aragtay duwan tihiin maya wax xiriir shakhsiyan ma dhex mari jiray hadda ka waran maadaama hadda xilki u baney hadda wuxuu soo geli doonaa shacabkan madaxda waa waata marka baarlamaanka hadda waxa hor yaala galmudug aan eegno waxa hor yaala inay waxay yiraahdeen maarso hadda bilowga ah inay qaban doonaan doorasho ay qaban doonaan gobolada dhexe si loo mideeyo oo dadka halka ku sugan dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka qalab si oo kala qababa si loo mideeyo ma adiga ma noqonaysaa sharax madaxweyne oo halka xiriir inta ayn kale ay la sameyn doonta si hal qof ay gobolada dhexe u yeelato maamulkeeda de haddana madaxweynuhu gobolada dhexe ah marka ma deegaanada kale oo ka baxsan kaar lahayd oo galmudug ay ka arimay sida cadaado iyo deegaanada kale ba si dadkii isku fikrad ay u noqdaan diyaar u tahay inaad hoggaamiye u noqoto dhamaanto markii waqtiga shacabka gobolada dhexe isu yimaadeen ay qabteen 4 sano ah u dhamaado waa laga yaabaa inaan musharax noqdo waa laga yaabaa aniga oo waliba aad u jecel in aan yacni muwaadiniinta kaleeto makaanka u baneeyo oo dad kaleeto ay qabtaan waqtigaas la gaaro laakiin haddeer oon joogno dawladda dawlad goboleedka gobolada dhex wuxuu diyaar u yahay waxa la wixii mesela ma ka maqan in lagu soo biiriyo diyaar bay u yihiin waxaan rabaa inaan galno dhanka ciidanka magaalada Dhuusmareeb oo maamulkiina caasimad u ah
waxa ku sugan ciidamada ka tirsan midowga Afrika AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda Ethiopia maxay Ethiopia u joogan ciidamadaas nusmare maxay u joogan sida ogtahayba waddanka dawlad federaal ah oo ka jirtay Soomaaliya oo dhan dawladoodi ah maamulada hoos yimaadaana kamid ah dawladda Soomaaliya ayaa ciidamada dariska iyo ciidamada dawladda ka xageeyaba dalabtay inay yimaadaan waddanka marka ciidamadii dawladdu ay dalabto yimid ayay kamid ahaayeen waxaan aanu ku wada dhaqanay daris wanaag iyo walaaltinimada ayaa naga dhaxay wax kale to oo naga dhaxay ma jiraan inay toobar siiyaan ciidamadiina oo maamulka gobolada dhaxa mararka gobol waa ka codsana mararka gobol wixii walaalnimo wixii la isugu taray waa nagu taraan wali dagaal ma idin kala qayb qaateen berigii hore oo na shabab la dagaalamaynay si wanaagsan inooga la qayb qaateen dawladdii federaalka ayadoo jirtay ama dawladdii kumaalgeerkaadoo ka horreeyday iyagoo nagala qayb qaadanaynin ayaa dawladda Ethiopia ay naga gacan siinayday xagga saanada waxay kaloo mararka gabal naga gacan siinaysay inay al-shabaabka nala zuuliyaan oo waa taageero caadi idin siinayaan oo cad markii horeeto oo intaan dawladda federaalka la aasaasin taageero walaaltinimo oo nimanka cadowga maadaaba wax noogu kaalmaynayo kale isa jirinin iyay yacni masalanba inaan ka adkaano oo shabaabka Soomaaliya halakeeyey ama kintaas yacni laga dahiro aad bay u jeclaayeen marka annakuna aad aan u jeclayn waa ka gilgilinay shacban wa maamulan maamul iyo shacabkiiba waa laga gilgishay sidaas daraaddeeda shacabkii iyo maamulkiiba nimankii ay zuuliyeen ayaguna gacan bay markaa ka geysanahayeeno gacanta hadda dawladda federaalka ay siinahayeen unbo kalebina siinahayeen aad iyo aad waxa nagu maqaala ah in ciidanka Ethiopia ay jooga deegaanada gobolada dhexe gaar ahaan Dhuusamare in bil meesha ay deganaadaan maahan bisha kale aysan deganaan oo ay ka guuraan oo ay goobo kale ay tagaan wax ma kala socota horta marka hore arinta waa arin u taala ciidamada haddee iyo dalkii ka soo jeedan u taala wey annaka nooma taalno marka idinka idin la joogaan oo Dhuusamare ay joogaan meesha ay ka joogaan dalka Soomaaliya inay inta ka guuraan meel kale ay degaan waa hawl ayaa ka u taal ka baxsan ma aha Dhuusamare baan dhexdeeda ka hadlayaaba tusaale ahaan markay bar control ama goob ay joogaan bil ay deganaadaan ama magaalada ka baxsanaata ama gudeed haato way ka guuraan meel kale ay tagaan ciidamada Ethiopia annaka gobolada dhexe jooga sideedaba bar control maba joogaanba ammaanka gobolada dhexana waxaa gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe gacanta ku haya xirya u khaasa oo ay sameystaan ee degaan xiryahaas xiradan mathalan ma xira ka fadli badan markay arkaan ka wanaagsan way u guuraan annakan waa la soconaa waa doonahayaan in dhal meel bay u guuri karaan istiraatiijiyadooda waa mid ayaga ku soo dhacaysa mid annakuna amarno maahan annakana nama amraan ayagana ma amarno ayagu dowladdooda ka amar qaataan annakuna maamul jira oo halka degan oo maamul dowladda federaalka hoos yimaadaan marka haddii soo dhib ma noqonaysa haddii ayagana ay dawladda Ethiopia ka amar qaataan idinkana aad amar kale aad bixisaan soo layskama hor imaan karo ma layska hor imaan karo waxay jiraad ku shaqeysaan yacni dawladdoodii ka amar qaadan ciidanku wuxuu ku yimid meesha awaamir dawladda Ethiopia ayay ku yimaadeen meelay joogaana waxay ku shaqeynayaan awaamir dawladda Ethiopia xaggeeda ka ahad ayay ku shaqeynayaan marka annakana dawladda Ethiopia nama amarto awaamirta annaka iyo shacabkeena naga dhaxaydan ku shaqeynaa saas darteed ayagu tooda waa madax banaan annakuna taana waa madax banaan laakiin wada shaqeynta waa isku timid wada shaqeyn walaaltinimo waa markii yacni cadowgu masalan baa deegaamada uu soo weeraro annakuna way iska difaacnaa ayaguna way iska difaacaan wada shaqeyn markii masalan baa inaan wada wajahna ay noqotana waa wada wajahna aad iyo aad waxa kaloo jira haddii aanan qaldanayn oo nagu maqaala ah in ciidanka Ethiopia markii ay baxayaan oo ay guuta intay timaada guuta kale ay baxayso magaaladii Addis Ababa magaalooyinkeeda ay ku laabanayaan in waxyaaba dhagxaanta dahabka iyo dhagxaanta iyo waxyaabaha macdanta iyo qaarkii ay la baxaan geedaha qaar xitaa intay jiraan ay alwaaxii intay ka sameeyaan ciidanka baxaya loo dhiibo maxaad ka wareysaa arrimaha waxay ka mid tahay propagandada dadka walaalaha ah Soomaaliya gurmadka ugu yimid lagu haya ayay ka mid tahay wax masalan ba ay raranahayaan annaka saraakiil la shaqeeyda baan u sameeyno la shaqeeyo saraakiisheena iyo saraakiishoodaas unbaa wixii xaalad oo deegaanka ku soo kordho dhan aa ka wada shaqeeyay geeda ay safriyaan iska dhaafe kuwa xatal baabuurtu markii ay doonanayaan adeega qoryaha kaleeto baabuurtu geedaha ay marahayaan oo taayirku u marahayo
حتى الشعب كوحي دهان مرالك قبل سوى الشيغان أريماس مركز سوى الشيغان أيكونا أيكو كحوني دهان وأكدت عسيينينا إني جيدك اللي انتشاران صفريان اسكدافي تهال لفت يدي شعب كاتل وقرابا مركز والله سعنا waxa kala jirtaa in marka aan arimaha ciidanka Ethiopia aan ka laabano ciidankeenu wuxuu ku sugan yahay magaalooyin badan oo gobolada dhexe ah oo adiga amarkaada looga shaqeeyo gobolada dhexe ma u dhanyihiin mashaaraadkooda saadkooda iyo waxay u baahan yihiin mise mararka qaar kiba waxa dhacda inay ka go'aan bilaha lacagta ay tooska u leeyihiin ee ciidamada maamulka gobolada dhexe markii ay la dagaalamayeen shabaab يا مانتا ولد دفاع كتيران ما بكو حساب تمام بمشاركو ما حساب تمام إذا كان مركي نيدي سوساسو لسانتاي وشعب كودي هيل إي هوبا ولا قرب تاغي هاي قاتك لما بدريميان المهودة يا إسلام هودة ومدك لا أخذ مينيس أيكون شعبك أخذ مينيان مركب مشاركو ما حساب تمام أيكون كو حساب تمام هذا نلا السيا مالي ديك إذن كساعدة ما ملكي نقود هان مركي لا يقو دقالها maamulku uu ku tiirsan yahay waxa ku saacida shacabka gobolada dhexe maadaama maamulka ciidanka dhamaan ay badbaadada shacabka u taagan yihiin shacabkuna wuxuu isku warsaday kuna dhaqaaqay badbaadada maamulka iyo ciidankiisa ay badbaadiyaan xoolaha iyaka u keena iyaka u aruriya iyaka ugu deeqa waa isku tashadeen maamulka gobolada dhexe iyo shacabkiisa هاديان حدي أي كويرهدان مدن مدحوين وحن دونينا إن عن قبل هذا دحيح نقطة قلم أما قبل هذا دحيح جود أحن عن حلم النقطة مكوت هاجير يا شعبك ما نقبلنا هنا سهدي على دسك فكرة نقوي سان سيدي دبا واحد أكتر أنا أبو واجي هريت طبعا إسكانين مواعده دعوة إلى الله دعوة الدعوة إلى الله ومدك وعي قريبنا wixii lugaha ugu dhagayo gacmaha ugu dhago meeshan fariisay yiri shacabka gobolada dhexe ahaayeen marka fariinta shacabka aan ba ku shaqeynaa ba anagu fariinta shacabka uun baa ku shaqeynaa dawladdii dhexe hadda tagtay hagardaamadoodii way dareemayaan waa midda aan la gubanay shacabka ayakuna ay ka gubteen weeye markii dowlad federaalhu ay dhalatay oo wanaagsan oo ummadda meel walba xuquuqdooda ilaalinaysa qofkii xuquuqdooda ilaalinayo islahan qofkaana xuquuqdiinni aad u ilaalinahaya shacabku inay doortaan oo soo taagtaan xor bay u yihiin annakuna waxaan xor u nahay inaan u khidmayno u adeegno shacabka soomaaliyeedna nooma kala sokeeyo waa gaar ahaan shacabkeena gobolada dhexe nooma sii kala sokeeyaan isku si aan ugu khidmaynayna waxaan ku soo gabagabayn lahaa waan jeclaan lahaa haddii maanta waxaad joogtaa muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku dhihi lahaa waxaan ku doonayaa inaan jaga ku magacaabo ee gobolada dhexe een ka tanaasul hadduu ku dhama aqbali lahayd madaxweynaha dawladda federaalka waa maamulka Soomaaliya maamulada goboladuna ay hoos imaanayeen annagu waxaan nahay maamulki dawladda federaalka ah taageeray oo kuwii ugu horreeyay waliba ah ayaana waxa weeye shacabka gobolada dhexe ku xiranta shacabka gobolada dhexe aan khidmadooda ku jirnaa qof aniga iga wanaagsan markii aan ku wareejiyo amaba ummaddu ay jeceshay aan ku wareejiyo khidmadii aan u hay jiraan dib ugu noqonahaya oo haddeer aan iyada lafteeda bannayn muwaacidii sidii baan u wadaa masaajiddan ka wadnaa madaaristan ka wadnaa waxa weeye shacabkaana ugu khidmaynaynaa kuwa halkan jooga muqdisho jooga waa shacabkii soomaaliya waa walaalihii dhammaantood haddaan ka dhex wadnaa waxyaabaha ay nooga baahan yihiin oo itijaaha waa ka wadnaa hadday ciidan tahay hadday dhalinyaro tahay hadday ardo tahay hadday siyaasiyiin tahay kulli waxa ay mathalan waxay ku walaaloobi lahaayeen oo iska garabsa lahaayeen oo cadowgooda ay ku baabi'i lahaayeen uun baan ka wada sheekaysana marka anigu mar walbaba waxaan diyaar u ahay waxqabadka shacabka soomaaliyeedan u ah waxaan ku soo gabagabaynayaa hadda waad og tahay soomaaliya wixii dan ugu jiro iyo waxaan dan ugu jirin dhibaatada hadda soomaalida haysato waad ka warqabtaa iyo meesha la rabo in la aado loo baahan yahan waad ogtahay maxay tahay waxa muhiimka aad is leedahay ku soo gabagabay waraysigan maanta ah dadkana ay ka faa'iidi karaan maxaad ku soo gabagabayn lahay waxyaabaha aan ku soo gabangabayn lahay waxa weeye shacabka soomaaliyeed waxaan aad iyo aada ugu boorinahayaa inay midoobaan walaaloobaan
أي عددودة أي علف كودة أي عقل كودة وأنت سكانان أي كجر بيستاجان دولة فدرال كهود على تي مدابة موقت جهرة قلوين إس أبابولي وأوجيدنا دون كنا وكورايسان ويس أبابولين رج محاكمته مركي إس أبابولين الله يوكل تبان الله قلنا كرسي قاعدة قلنا كرسي وكل دقلمي قال دي مركه كرسي قاعده ادوينا انت او عتاي اي قال دي ير ير كا هدي شباب بخيين شباب كي ديليين مركه كو مدخدا ها نوقدي يا كو واحد لبدي واحدي ميشا كبخين يا سومالي اي تشاتاي سو سارت دد سي قيلا وحان رجينينا ان شعب كلا شقيان هرمرنا لغارو سومالي اي هرمر غارتو سومالي اي ميدودو سومالي سومالي لهان لين ايدو هديسن ودنقنا قلا كلا ودنقميس مركه سومالي غودها وحان ودردارميا عقلي قودي علمي قودي عود قودي إنه يسوقيان سيدي أهر مري لهايين ودنو دا أولا جان قادي لهايين تاس أيان كبورين هيا شعبك قبلادا دحانا وحان كبورين هيا مدنمدي أي أمي دوبين عدب قود الشباب إنه يولي قود ساس أغميد آهادان سي ولي قود ديگان قودي سيدي أمني قهد أويها أغو آهادو هر مركا أي قارين وقبلادا كلا إيسي قارين أي سيها إستان تاسنا أيها كان وقدر دارمي إلهينا وحن كبريا إنه الدائميو أمني قاية استقرار كاس إيه أجيدة داس واناكسانو ميدايسان أبان كوكو ما هدعليني إنا وقتك هذا وانا رجين لها إنا وقتك لو دير عنك هذا لكن داد بضان نوي كسوغي يان قدهان داوديان هلكا يان كسوغي بقبيني ورسيقي قار كاي كوبنا يان لي يلاني مدحوينها مامولك القوالة ذا دحي شير محمد شاكر على حسن مدن مدحوين أبان كوكو ما هدعليني إنا فأيو تاين أبان كوكو ما هسنت